بسم الله الرحمن الرحيم بهذا صحافه مركوره اد ياد ان كما علنا دور كنا اد كقادتان ما رتي هرمرك دلك رنتي ان سدان هره بلان قادي وان او شيغي ان وحي تاي دوركيغو ان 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 كلا شقهيو حريه الصحافه اي سيدي اد او غدن لهدين هوليهينا ان ها سيده اوغو ان هو اها وان اكسن انغو اسكو دينا ان ما رتي وحلال وحي حقوقه إننا أن أتفحيتنا ما أنت أجدد شركة جرائد وحيتهي وأرين ركوبا كوزير أهان مركي عن حلك لوريقي لبدي أبريل وحجري أوليغوري جي دوكومنتي ووزارة دوكومنتي جي أيان دبوغيش يؤكور قلت كل سمي إسلامك عن حقو ريسيو la sameeyay shaqaalaha wasaaradda waxa ay soo baxay inay jiraan cabashooyin fara badan maxuu aha inay jiraan maxuu aha maamul xumo iyo inay jiraan maasuq baahsan sidaas daraadeed aniga wasiirka wasaaradda warfaafinta ah mas'uuliyadna iga saaran tahay inaan maareeyay waxa la wixii maasuq keeni kara laga hortago waxaan maanta qaatay go'aan ah inaan xilki shaqo ka fariisin ku sameeyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha maamulka iyo miisaaniyadda ee wasaaradda warfaafinta taas waxay ku timid waxay ahayd muxuu ahaa si aan dhammaanteen ula wada dagaalanno wax alaala wixii dhaqan iyo maamul xumo iyo masmaasuq loona horseedo maamul wanaag iyo dowladnimo ayaan go'aankaas qaatay mar haddii agaasimihii guud muxuu ahaa shaqo ka fariisin lagu sameeyey waa muwaadin waa mas-uul wuxuu xaq u leeyahay inuu eedeymahaas lagu soo eedeeyey iska difaaco annagana waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta iyo hantidhowrka si ay baarid ugu sameeyaan inta baarista ka socotana walow shaqadii laga fariisiyey labada mas-uul haddana waxay xuquuq u leeyihiin dhammaan wixii xuquuq ah taas kadib bacdama ay maaragtay banaanaatay jagadii agaasimaha guud waxaan agaasimo guud si kumeel gaar ah ugu magacaabay cabdiraxmaan yuusuf cumar alcadaala oo aada wada garanaysaan oo nin maaragtay arrimaha saxaafadda aada ugu dheer ah si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee wasaaraddu u hayso qaranka gaar ahaan bahda saxaafadda ay ku jiraan tan dowladda iyo tan gaarka ah taas kadib iyadana waxaan sameeyey isku shandeyn ama waaxyaha sidaas daraaddeed waxaan agaasimaha TV-ga qaranka u magacaabay Liban Cabdicali aad wada garanaysaan agaasimaha soonana waxaan u magacaabay Heybe hore u ahaa agaasimaha qorsheynta waaxda maamulka iyo qorsheyntana waa isku darnay iyadana waxaan agaasime uga dhignay oo maamulka iyo qorsheynta Naasir Xasan Xuseen sidoo kale waxaan isbeddel ku sameeyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho waxaan agaasime uga dhigay Cabdifataax Daahir Jeyte waxaan bahda warbaahinta ka codsanayaa inay mas-uuliyiintaas si dhow ula shaqeeyaan si aan u dardargelinno howlaha muhiimka ah intaas ayuu ku saabsan yahay maanta shirkeena Jaraa'id aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu